walaashaaya kaa weyn waxaan ka codsanayaa inaan magacayga marka aan dadka ka hadlo haddaad ani iga hadlaynin inaad qof kale kusoo lifaaqin magacayga min fadlak waan ka codsanayaa aniga dhibaato badanaan soo maray dhibaato badan baan soo maray oo ummadda soomaaliyeed ay wada og tahay dhibkina waan ka soo gudbay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtu wasalaamantiin meel walba oo dunida daafiyada ay ka joogtaan waa mar kale iyo walaalkiina xanif xaaji maxamed oo idinkala hadlaya dhanaana media fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga subscribe dhab kusii oo sheer kala dhaafin leegana dhac kusii dhambalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhacdhaco haddii ashalayna daawan jirtay subscribe la-aan maanta inoo sar adigoo mahadsan gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub muuqaalkan intaanan u gudagelin reactionku waa mawduuc xasaasi ah naftirkeyga bacalooshas iga horeeyoya intuu gudagelin kode marka hore ee videogan aan fiirsano kadib ayaan ka falcelinaynaa ya magacayga waxaan ka codsanayaa inaad ii dhigtaan oon la soo qaadin oo qofaan aniga ii qabin aad igu lamaantaan waxaa waaye waa dhibaato waaye waana xaqdarro waana waxaan fiicnayn oo aniga aan qalbigayga u fiicnayn waay marka waxaa idinka codsanayaa soomaalinimo walaalnimo islaamnimo idinkaga codsanayaa fariid gabadhan waa wada taqaanin dhammaantiina waa fahiimo waa gabadhii uu qabi jiray wiilka khadar la dhihi jiray waxay caddaynaysaa in ay kala tageen 4 bilna ay garoob tahay ninkii rabana os dhagax dhigan kara macnaa waxay fariin u diraysaa yuutuubarada qaar ama yuutuubarada yuutuubara ka mid ah waxay ka codsanaysaa in ay magaceeda kusoo lifaaqin magac kale micnaha wiilka horey u qabi jiray maadaama ay kala tageen ay isla joogin ay isfureen ay isdalaaqeen oo laba qof kala tagta ay yihiin haddana in magaceeda magaciis lagu soo lifaaqo waxay u aragtaa dhib wayna ka carootay codsiyayna u dirtay yuutuubarada soo qaatay okay xafido kulligeen allahna xafido walaalahay qaali marka waxaan ku xijinayaa siyaabo badan baan usoo galay maanta waxaan ku xijinayaa aniga cidna ima qabto cid i qabto ma jirto 4 bilood waa madax banaanaha ma fahmaysaan marka waxaan ka codsanayaa yuutuubarada dadka yuutuubarada nooca rabtid ahow dadka yuutuubarada iska leh dadka yuutuubarada soo gala in magacayga ay dhigaan please min fadlak magacayga ay dhiga ya fariid warcad waaye waxay tiri dadka yuutuubarada soo galo ama yuutuubarada leh waxaan ka codsanayaa magaceyga inay ii dhigaan sababtoo ah ninkaas ma isqabni waa kala tagni ani garoobaan ah alibe xiri meesha alibe yacni markii kaftanka iyo baashaalka laga tago yacni xaqay u leedahay in ay tiraahda magaceyga qof kale oon horey isku qabi jirnay yaan lagu soo lifaaqin waa kala tagni waxaa macquule dadka yuutuubarada iyo dadka soomaaliyeedba inaysan ogeyn in aad kala tagteen adiga aad garoobtay hadda adaa noo sheegtay dadka afriinta u diraysid noo ku maqlinaya magacayga waxaan ka codsanayaa inaad ii dhigtaan oon la soo qaadin oo qofaan aniga ii qabin aad igu lamaantaan waxaa waaye waa dhibaato waaye waana xaqdarro waana waxaan fiicnayn oo aniga aan qalbigayga u fiicnayn waay marka waxaa idinka codsanayaa soomaalinimo walaalnimo islaamnimo waxaa idinkaga codsanayaa magacayga inaad ii dhigtaan waxay si gaar ahan oo la hadlaysaa walaasheed muno berihii ugu dambeeyey muno waxay ishaayeen ay isweerarayeen ay dhulka isku jiidayeen ay isfutagedinayeen ay isqasaayeen ay is-calgasaayeen ninka la yidhaahda khadar kaasoo ah fahima ninka horey u qabay zoojkeeda hore sidaas darteed ayaa magaceedana loogu soo daray marka waxay leedahay muuna walaasheediye waa ku toogaa haddii wax caahaysad wax jafaysad usiga kaligiis lebarg kujoo joog su-aal iga bixi meesha haye fahimo waxaan gaar ahaan ula hadlayaa walaashay muna
برنامجك وقدم بي وافر صدي ولا شيء منه وحنا كعد صنايا مقعيه انا كسرت وحات شيغيس برك انا اذا قبت مجرت افر بلوط لي مقبه عنيقه يمقبه ويل كاس فريد والله افر بل اي قرابتايا وما بالاوغين بي حتى دي او الربح لكن نمب ما امنيس بسوي ونمو كامن بعد هناك تام صوبتو خاب درسو قالي كان معنا وخلبي جيبي آدسو بهدي لمعنا ننكال إني آمنتو خلبي جيدا مركال وفرتو وسويلي بخل ودنهيت أسو نون نوح صدو مالاقا يابا ومالايا ولا حبي الله تالله أفر بالما قروب تاياد يا هيا إيوة تيكال وحا إني كاقود سنعيا ولا شي قالي إنا مرعايا كسارتو بليس بليس و إنا إيوة تحق اللي سيد قور سومالي ولا شاء او دباته سو مرتي او دباته دي كسو غدبتي او ما تا عافيمات قبطه ان اد مرعي كسارتو هدوبو دباته دي ا سو مرتي او هدا ا كفاستي او كعافيمات قبطت الحمد لله والهي عافيمات خير خبا قسي والله بلاكن يا هي وحكستو اد كهدليسو أنا أنا حسين ولا شكال أربعة كارج ما دعنا يا من هل إيه قرسي فيديو جا محمد بسكت من هل إيه قرسي فيديو جا لبعض عشان كم مقلة قف كلا يوتيوبر كم مقل ورداد ما هذا كهر كم مقلة تي في أستغنى وعوض هذا لي من هو قرسي هنا محمد بسكت نو قرسي هنا محمد بسكت نيو قبل أن فهم لي راه ذا ولا شاء ذا وياه نكاس معلم بي إسقابين أين نين إينا كسو هايين هادا واكلا بحين نين والبقار كيسو ودقيني هاي يعني اسم مقابان قبدان قرواوي نوخطي أفر بل أي فرونت هاي سيدا وقو مقا عيدا دنبها بسو اللي فاكين منو أديقان كلية تبهرتي دي إنا أركتيا معقولة بركو حباي خضرياسو كلي جيس لي كتبو خضرياسو خنجاها كتم لكن فيهم اسكناف قول ولا شاوي والله بلا وعبادو سامس كتعلوش نانا إيهوريس والله بلا waxaan ka maxamed buskud farinta ay gaarsiye walaalkay magacay karay codsi iga tahay islaanimo gabar walaashay ka weyn waxaan ka codsanaya inaan magacayga marka maxamed buskud gabar walaashay ka weyn aan ayaa lagu yiri iga xisho oo ku ixtiraamay ixtiraam aniga shakhsiyan hadii rabtid iga hadal lagu yiri laakiin dad aan kala tagni ومجيغوت حتى إنن أرك الرمين هايوغو سولي فاخين من فضلك أي كل هذا عدسي جيدو تحقلي أيه تبكك هادل هادل أنا إيغا هادلين إن هاد قفك لكو سولي فاخين مرعي من فضلك مكا عدسانايا أنا إيغا دباتة بضنا صومري دباتة بضن با صومري وأمد صوماليات إيغو دا أكتهي نبكينا وانك سو قدبي الحمد لله رب العالمين لا والله وحامودا دبات فربضنا صومر مكريس إني ربط إني أويسو يعني جا وحباه هور إيمانو يمفاندي يعني قف كسو خادي أفريكو يوروبو كهنتي مركي أو كوغو إند فورتي أو أديق أو باسبور هلي كوغو عاسي كوغو جساري مين عدل كاغتاكي وهلكي كربتي دادنمدي كربتي محبدي يجعلكي كربتي كو غرموي والله بلا حنوي يا لبكي وان كسو قدبي الحمد لله رب العالمين الهي با يسو قدبي يدتني مضيدا يا امه الصوماليه مرك مغعي غبدان وا ولاشينا وا ولاشينا عتسي يسو قدبستي ان نكاس ان لوغ لفاخين اما لوغ لمانين مغعيدا sawto wax aad aan u dhibsanay way tir xanuun way ugu qabanaya marka si wanaagsan waa u hadashay ayadoo rabto magaceeda mar walba inuu nadiif u ahaado asaga ninkan qabi jiray intuu san hayaatadeeda ama nolosheeda soo galin ee gabadhan cid baraha bulshada ku haysatay magaceed ku rirfeesi ku jiideesi oo xaq xageen jirtay ma jirto xaq xagashada iyo qacdhabooga kaasa u keenay khadareeso منو معتري منو معتري خضرازا كاسا اوكي ناي مركو حوايج جبدان عتسيجه انا تهجلسان
ayaan rajaynaynaa muna iyo maxamed buskud ani kuleetaba marban inaan soo qaata laakiin waxaan jeclaystay maadaama ay codsanaysay in laga gaarsiiyana ay rabto youtuberada qaar sidaas darteed anigana inaan qayb ka noqdo inaan gaarsiiyo si ay u maqlaan ayaan u soo qaatay videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan asxaabta mahadsantiin meel walba dunida daafeedaa ka joogtiin waxaan idin leeyahay nabaadiina iyo nolol kulanto waa idin jeclahay.